anigu waxaan isleeyahay inter milan horta way dhibi doontaa barsa iyo inter milan ayaan anigu isleeyahay horta kaalinta labaad toos bay ugu tartamayaan. Laakiin waxaan isleeyahay kaalinta labaad waxa ugu dambeyn ku guuleysanaya kooxda barcelona ayaan isleeyahay, waayo sanadkan dhaqaalaha kooxda la geliyey, isbedelka lagu sameeyey, ciyaartooyda waaweyn ay timi, nidaamkay u ciyaaraan, marka waxaasoo dhan eego waxaan isleeyahay inter milan iyo barcelona dhibic ama goolal wax noocaasa adigu farqi aada u yar ayay midkood kaalinta labaad ku geli doonaa, barcelona ayaana ku geli doonta ayaan isleeyahay. Laakiin gruubkaas waa gruub aad u adag, kulan kastana waa adag yahay. Marka gruubkaas waa gruubka geerida, koox kasta soo bixi karta marka dhinaca laga eego. Laakiin markaan usii gudagalo waxaan isleeyahay Bayern Munich waa gruubka inter milan marka europa league ugu imaaneysa. Aada u maasanta lajano, aada u maasanta inter milan ay soo dirtaan, waxay yimaada u baahanahay fili nikola azeki oo kasoo baxa baladigana muudka inta hoos fadhiisay inta meeshaanan. Asalaamu calaykum, waan ilaahay. Marka xigto champion league isku aad waxaa la sameeyey, kuu biray kuu jilacsan waa la sameeyey. Dhanka Barcelona gruubka dhimashada gashay Barcelona sanadka europa league aadi aan la socono, sanadkan isa soo adkaysa aad group ay wax la geliyey. Barcelona waxa u muuqataa sanadkan tartan adag champion league iyadoo 16 la gaarin inay kulamo adkaasi horumarsanayso gruubka la geliyey inter milan oo sanadkan tobar inzaagi imaaday. Sanadkii hore antonio conte joogi maahan oo inter milan gruubka ku hari jirtay, inzaagi imaaday iyadoo antonio conte 3 sano meel 2 sano group stage ku hareyso. Waati sanadkii hore 16 keenay liverpool reweysay. Marka inter milan ma la shareereysan kara caqalka, inter milan waa adag tahay. Bayern Munich waa taa naqaanay Barcelona sanadkan qof kasta awoodiisa ku tishanaa. Inkastoo Bayern Munich uu horeynayso, Bayern Munich kaalinta koowaad ee kusoo baxayso, laakiin tartanka Barcelona inter milan dhexmari doona tartan dawa noqon doona. Inter milan naadi la yareysan kara maahan. Tobabaraha joog inzaagi madax adag eh, ciyaartooda keensaday si kooxda isku fahamsan tahay. Inter milan San Siro marka la tago sanadkan in dhibic laga soo qaadaa lagu dhibtoonaay, haddii laga badinayana lead laga badin doona ogtahay. Barcelona sanadkanna inay is adkeyso because 2 seasons in a europe league ka dhasho sumcad dare una qan doontaa kooxda tobabara loo soo adkay. Wayna u muuqataa Barcelona because tobabar shaafi intuu joog Barcelona mis dhihi kari kooxa kasta waa la xisaabtami kartiin, because shaafi wuxuu ku dhaqmaa caqalka adi waa taqaanaa kooxa iyadoo si qurxun tahay si kale ka dhigaa. Marka haddii Barcelona shaafi isfahankan ciyaartoodan sida hoose oo u wada hadduu ka dhaafay Barcelona sanadkan europe league inay aadi doonta aan u maleynaa. Waa tobabara joogaa Bernabeu, tobabara wuxuu og yahay qaab ciyaareedkiisa kooxda qaldahay. Dhanka kale liverpool group adagay gashay, laakiin liverpool always favorite ka tahay groupka. Waa adag kasi Napoli sanadkan ciyaartooda waaweynaa ka tageen Insigne iyo Koulibaly iyo Martinez ku badanaa ka tagen Napoli adkeed maahan. Inkastoo 2000 sare ee dhashay ee dhalisay 8 gool, laakiin Napoli markay champion league imaad adag kasi ka mid ah adagsaa u maleynahay. Liverpoolna u horeysaa. Dhanka Chelsea AC Milan caaqilka AC Milan aan AC Milan inaa la shariyeysanayn oo umaleya because AC Milan sanadkooda Europe League xataa ay seegtay kaalinta 4-aad ku dhamaysatay kulanka. Marka inay waxa u agtahay sanadkan isaad keen doonto sharafteed ilaa sanadood inkastoo ay soo baxayso, laakiin Chelsea ahaan uma muuqanayso AC Milan naadi aad ku tashanan. AC Milan way adag tahay, naadi weyn waa, naadi Champions League wax ka taqaan waay. Haddii ciyaartooda xataa ka si ay u ciyaartooy yar ku jiraan da'er ku jiraan haddana way taqaanaa naadiga markay ka weyn tahay, ka Champions League badan tahay, waxyaabo qaar taariikhi iyo wixii ay xusuusnaanayaan kulankaas si loogu badiyeen waa adkaan doontaan oo Chelsea AC Milan kuma degdegeyno. Liverpool waa soo bixi laa shaki waa caaqilko. Tottenham tala sheegaa, Tottenham waa ku raacsanaa kooshinka Antonio Conte auto group adagaa la geliyey Frankfurt aan naqaan Sporting Lisbon Marsilia gruubkaasaaba ka adagba gruubka Man City-na ka hadal ma lahana. Man City always favorite by iida ugu horeyso waa Borussia Dortmund-na awood gaad male because kulanka daraadee arkaysay 3 gool 5 daqiiq lagu dhalinayo. Sevilla-na waa tan 2 kulan horyaalkeeda ku wareysan tahay, 2 kulan baraaji gashay. Marka Man City way soo bixi doontaa. Marka Barcelona caaqilka gruubka dhimashada ku jirnaa sanad kasta Bayern Munich madaxna la gelinaa UEFA waxay naga damacsan tahay mawni, laakiin awooddeena meesha na dhigtay tobabar shaafi soo kooxdan u maanajigadeenahay ee ku xidan tahay.
اوكي مركه جروب كم حكت الجروب كم حكت الجوفنتوس يا بنفيكا يا بي اس جي كذا بنفيكا بلاي كدي يا بنفيكا نادي وين مكوره موقت انا جيله من موقت لكن دي جوبا كاس سو بحينا بسنه سنه كوره اركان سنه كوره مركي اركان بنفيكا وحي كو سو ادي برشلونه او دي ليتو جوفنتوس نو عادت بي جي نو عادت بنفيكا ماشي دبي كما قادنا حكا قادت النادي دا كود كو جرت حكا قادت لكن يقصو تشنن ان دبي حكا قادت بي اس جي جوفنتوس